qof bay waxa uga dhigay islaanta iyo daba socota janaabada qof uu isagoon janaabadii ka maarnayn ma tukan karo soo ma arkaysid yacni waxa weeyaan oo inagii lahayn waxyaalo fara badan oo dee asaasiyaadkii diinta ayaa laga yaabaa qofka inay weli madmado kaga jiraan ama iminka ninkaas uu istareemayo dee su'aal buu soo gudbiyey arrintaas uu isweydiiyey wax badan oo noocaas ah oo waxyaalihii diinta saaskii hoose ah oo aynaan garanayn baa jiro aynaan haddana istareensanayn aynaan garanayn iminka tan oo kale qofkii isagoo janaabo qaba salaadii ma ka saxaysa dee waa bilowgii axkaamta salaada weeye waa qof aan daahir aan weysa qabin oo salaad tukanay meel ka saxaysa qofkii janaabo qabay waa saa soo kale masaajidkii baan soo gali karin halkay markaa salaadii ku asaxay markaa salaadu kama asaxayso qof janaabo qaba sida aanay uga asaxaynin qof aan weysa qabin wallahu aalam.